xafladda caleemasaarka ugaaska beelagare ee geeka la kacalay masaaray magaalada baydhabo ee xarunta kumeeldeerka maamulka koonfur galbeed meheh ku qayb galay odayaal salaadiin dhallinyaro iyo haween haanas oo munaasabadda caleemasaarka yoon ka hambalyeeyeen ugaaska cusub ee geeka la caleemasaaray saas oo kaleed namayba iyo kala dardaarameena xilkalin igmad intii uusan ka adeega koo cadaalada waana qaar ku tirsan dadka ku qayb galay munaasabadda oo ku hadalay dad badan oo asxaab hayn geeka una baranna deegaanka ku jiidan kanool araab iyo wali waaye lii sheega sideena ka dhalan galaas ugaaska oo beedla geega masuurta geliy oo munaasabadu wali waaye hawada jiibnay inta kulanku fatis gacmo iyo fatis ina ilanjara ugaas maxamed ugaas kulaan oo ahay qofka geeka la kacalay masaaray magaalada baydhabo ee xarunta gobolka bay oo warbaahinta koonfur galbeed la hadlaya sheegay anti walbadan ku qabado doona beelo uusa geeka lan calay masaaray saas oo kaleedna uusa xusi anti helka lan igmadi uusan ka adeega doono koo ka salaysan cadaalad dhalinyaradii xafkada saartay hoolumdhinqabatay hoolkumdhinyaradii xafladumdii geeka geeda katadaa maasha allah eedaan ka faraxsano hoolo ayuu qabadeen tiintee kala xilkun geeka liin dhiibi oo din cale masaarahay maasha allah dobdayni magacaawi way buwaafaqeed iyo dambi waaxid oo dobdaado kofiyadii iyo dugulaysbada waaqir soomaaliya waaqir digdii marfliskinin ma ahil beeljireedii nata meeli digdii marfloonroonaan rooga halkaasi ani mas-uulka ah maasha allah kursigahay liin dhiibi hortasi liinka dhiibi ehelka inka dhiibi an qaadi ankala masiyaad iskiinbar mebalyaryaana maxamed alyare naanistan mebalyare dheeru ama maxamed eero lama magi lahay marki horo ade aukemeaaan maxamed bursidaan maqoomeaan bata maxamed eero geega magaagay saddex ada absaaid maybalaaray ugaas maxamed ugaas kulaan ibraahim mayba qaadinay kii oo ehelkay dibi qaadi mayba faday farsheegiya boolka dhigaasa b
wadankan maamul ka dhisan maybaa balan qaadan ina la shaqeeyo musafeela la shaqeeyo doono oo si jirto oo qabeel la shaqeeyo oo hagar raangeen ilaahay idin shaytaan balan qaadan maybaa cadaaladan falaane koobka fiisa inaan la shaqeeyno hadalka hadalka ama cadaaladan la xumaado taas balan ilaahay ka qaado ilaahay balan shay inaan qaybano aan shar qaybano aan arnay hiblow iyo hiblow aan arnay si ilaahay ii loogu ologaa in qaad arkaan qaado bal qana si qaadi walaalnooga hadda waqada waqti kulanaan lahay waqtiga ma buuqa iyada injeeriya.